si kasta ay ahaataba subxaanka ku mahadsane satriga iyo laabtiyo sambabada iyo beerkiyo seedaha jirko idil sina uma nastaano soomaalida dhammaanteed gaar ahaan sukaayihi ehelkoodii saafmeen dhibta waan u simannahay inkastoo subxaanuhu si cadiinta nagu yiri ruuxi malagu sahayado ilmaha ku sagootina anoo samir isfarayaan isha sacabka mariya suuraddeeda murugada aan yara sifeeye sabtigii madoobaa galabkii 9 saac 10 ay ku socotee dadka qaar salaadii saadirkood ka soo baxay safka dambe kuwii galay beydka saanta geliyeen qaar suuqa joogiyo kuwa safar ku sii jiray kuwa sugayay gaadiid arday socotay meeshoo safarkii waxbarashada ee sahayda gaabnaa ku sinnaa ayaanta anoon kala sifayn karin soomaali badankeed soobe ay ku sugan tahay qaraxii sumaysnaa aafadiisiloonayd murugadiisi ma ahayd suurkiiyo xanuunkii sagiir iyo kabiir iyo soomaaliyo idil saadhay ku sheegeen 300 dheeraad sikin qura halaagmeen dhaawacyadu 900 iyo tira ka saa'ida silcay la jiifaan iyadoo sideedaba naf walbaba sadkeedii saacaddii la soo xiro malagga isi salaamaan tani waa si gooni ah suuqii wacnaa iyo sarihii qorxoonaa salax weeye maanto sulofiya dabayl iyo siigaa ka duusho layskuma salaamee aan idin su'aale sanku naaflahoo idil silc iyo baraaraba saman walba wixii dhaca cilma uga siyaadee soobe maxaad ka barateen ma isi soo bax maalmiyo socodji dadka lagu maro si lamida sidii hore ayaan uga sinaanaa subixii la gaaraba 300 dhimate subxaankiina uumiyo suuradaha qur-aankiyo 99-kan saaka idinku dhaarshee soomaalay dhammaanteen saxariir ka dharagnaye subax aan xorowne safka dirirta noo wada sababtaada kuwa raba ha ku suganin meeshee saacaddii lagu qoray sikindhaafi mayside soomaaliyay kaca soo saara maalkiyo saanadiiyo dhaqaalaha sanaadiiqda wada fura ruuxii socaba kara saqiirnimada dhaafee waajib qoorta loo suray saakayaanay naga harin la muuqda sinaadee kaan saanta rogi karin ducaha nagu saacido isi saamaxana kow sacabada isgeliyo satrigiina wixii galay suran qura ku tuuro saaka dhalay inaga dhiga waa sadar muhiimiyo saldhigeeda guushe suugaantu badi iyo tiro kuma saldhigatee mar haddaan intaasimay subxaankaa ku mahadsane ruuxii samaan falay saabir weyne dabadii mahadiha u sugnaatee sokayihii iscaawiyey sifaha gar la'aaneed si kastiisu saaciday qalbigaa ku seexdo sadar weeye laabtiyo satrigeenna lagu qoray saaxiibadii shisheeyiyo sokayihii islaamkuna gacantayna siiyeen sina uma ilowno saxiix weeye taasiye aan soo gabagabeeye su'aal baa halkan taal dowladihii siday tahay sadii agabna maaliyey si cad baan u garanay sacuudiya imaaraad maxay noo sameeyeen amay nagu sameeyeen su'aashaa isweydii jawaabtana isoo sii